سلام الله عليكم إذا لهان تيم بإخيار تهوذا نقل حري دائما الكستي ودون إذا كجوكتين ومركلا يوح بنتين نفاق ذاته وحانا داوض يال برنامج كينان دي رادو كوساري دونا دقال كاك السعودة مقالة دو اللاس عانود وقال ما لنتي سديداد يوهوب كوعلوس ولغو قراعيو مقالة دا حيل لي مامول كسومالي لانا يكوه ديين دولة دي فدرال كي مامول كبوت لانا كيقيب قادنا يان تقال لذا كاستوعدو قبل لذا SSE دنقا كلا داوو ديال أفريكو مايا شكتين سرقال سرو كاترسون كوحدو على الشباب يكو دولين قبل لذا دي حيادنا برنامج كينا يام كو فاقل دونا هدو ربي دمو وحان كمان نايان قدو بكلو كو سابسن تلكاس ديثو بيو حالة ديسو ها تناد مو ديني عاكيران تهي برنامج كا وحي قلق يبقادنا يا ساحيب كي قوني او انت بدن كفالو دا كو دي هم بقيز كافريكا قوني او هديان كو هرينو حالة دم مقالة دلاسعانو محا او قدن بيجي ما دام او دي مالتي سيديداد او قلق دقال كاكسو عدا ديگان نداس ربما أردت أن أقول لك أن أنا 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 أن أنا أقول لك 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 أن أنا أقول أن أنا أقول لك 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 أن أنا مرك حالد ملحن أي قارتي ردد الجنتالد ردد دار يكو على العروس الوقراعية سو مال لأنه كوفا شلنتي سديد معلومات إن مجال لاسعانات قبسته أو دتك شعب كه دتك دجان كمان ترى هرت هاجن يجيب هذه جريرة SSE هرت هاجن أو مجال لاسعانات فود ويجري لأيهن مرك هو حاول يسا إن هرت ماشان حق ودر ضد آمنسن أو دول نمدو دجان كوذا يدول نمدو نمدو آمنسن إن معناها دجالما يعني يدت واحد دجالما يعني أنا أقول إن دجالما يعني أومليسا يعني دت كر SSE وحي آمنسين هين إن دول كذا يدين كذا يعرض كذا للدفاع عنهم هدي كل إنت عندك الكاسن أهل الجنة آمنسين هين يعني هدي معناها شاكين ولا هذا حرنم إنه كنا لنا آمنسين هين مركا إن من كان سومال اللي يراثنا دجالكو كذيس أيوة هاي إنه دجال لعدهن ميسن أقولن بقى صار تذا هواي هاتي وحي كذا دجالما يعني مانته أو سومال إنه كذا دجال مسعيد كذا موقع صار بتكذا دجالما يعني موقع مركا الله دجالك صار أيوة كل الدنيا هاي حق يا حق درنا اسكو مال مقران لها سومالي وحاوي سو دد كان دجانكا ودد لا يقدر يريها ودد الكود اللي هو ودد ان شني تونسن تضوي تونسن لسوق قراعي مدح اللي كوبيناي الا يدور بقول وقف اللي قد له مركا علاس فر بدل دد كان اسارن وحين غوان كو غارين ان اسك عفتح دراوي او كبلاو دغالكاني او اه نينكي ان دليرده اللي قد له ان SSE انه سي غاري حد مانته بقولال او 110 قف اي دمتي 304 لا تقفن اي داوعنتي حالدس اي مريسا مغالده لاسعانود لكن ودد حق ودر xornimo doon xornimadoodana doonaya ay dadka SSE u diyaarsan yihiin inay ogol yihiin inay macnaha noloshooda ay banaanka dhigtaan kana leexdan Soomaaliland iyo qorshe wadato iyo goonnooso taageeda waxay sheegeen in goonnooso taaga markii hore fikirka uu ka yimid SSE ay rabeen inay la midoobaan Soomaaliland si markaas ay dawlad gooni u noqdaan halgankaas 30 sano ayaa wax ka wadnay dhahan laakiin sida anaga aan u rabnayno lama hanbeynin maadaama nagu la hanbeyn waayna oo malac la anaga aan soo istaagnay dagaalna nagu la qaada maatadeena la laayay hadda waxay dhahan wax Soomaalinimo waxaan ahayn oo yeelayna ma jiraan mana nagu la celi karo Soomaaliland gacanteeda mar labaad waxa kale sheegan Soomaaliland waxa kale sheegtay in hadii Soomaaliland SSE deganada la yiraahdo kor iyo hoos ha u boodaan ama ha kacaan ama ha dagaalamaan Soomaaliland ay ka tirsan yihiin laascaanood iyo gobolka Soolba waa Soomaaliland wax ka hadli kara ma lahan taagin ama dagaalama ama ha dagaalamina SSE oo dhan waa Soomaaliland deegaanka yar markii laga reebo oo dhanka Puntland cabti intooda kale waa Soomaaliland ee Soomaaliland gacantooda ku jiraysiin waana ahaan doontiin ay dhahaan war saxafada soo saaray Soomaaliland marka xaaladu halkaas ay maraysaa furgudow in waxaan umaleysaa in arintu faraha ay ka baxday hadda maalinta 8-aadna dagaalka iyo duqeynta socda qax cusubna magaalada Lascaanood ay ka bilowday waxaan rabaa inaan ku weydiiyo duleedka waxa ka socda dagaal qaraar oo u dhaxeeya dhalinyarada reer SSE iyo waliba ciidamada maamulka Soomaaliland dagaalkaasi ayaa ku awood badan ee qaabku u socdaa bal arintan oo faafay ان فرقدو دغالكا سومالنا كو فشلنتي مر حدايد ديغانكا اه الا دغالميسه اي جبهه يري روس اررسداي او حبكود قاد حدايد الا دغالميسه مغالده لا سعانودنا اي فود جلين لاده مده 8 مالموده سومالنا 30 سنه ان حب اي ساند ميليتري اي عيدن توبرنيس او دباباتكا اي سو بنديغيسان اوغناي او لا شيغي ان اسماعيل عمر غير حب اي غنتاله كو تاغيراي ان مانتا ان مغالده لا سعانود مدخ جلين لا ايين او مدافع كليا كو غراعايان ددك مدافع ليس كتوراي ودان marka waxa dareemi kartaa in meeshan inay ku fashilayeen oo Soomaaliland hadda qarku waxa uu saarantaa leeyahay in iskaga baxdo deegaanada SSE
بنان كان يكتب تيتر بل جوان هالجارو سان وانت كان بعد حل ما هي ولا انا بنان كان تقنيه جوان هالجارو ولا ارنتي وحاوي مقتا يفودي جلي واي مركا دي الجبهه دير اما دد يرو دغان ان معناها سديد مال ملد قالم هنا دولت ايانا نحي دولت حرن مدون ولي بنانك استاغتي انا ان مغال لا سعانو سديد بريان قلي لا انه قبل لانه تاس واخ لو جيده واي وفشل فشل ولي عب ويلو اد وين مركا موسى بي عبد انه وحو كو ادكستي ان مغالده لا سعانو وحو كو غلي دون باقي اسدب جوغا او يو ان iyo dadka Soomaaliyeed ee siyaasinta iyo culimada iyo xilwanaada iyo wasiirada Soomaaliyeed ee soo jeedinaya dhamaan badhigo ka furaysta waxaan leeyahay anagu xoog aan ku qanacsanahay magaalada Lascaanood xoog aan ku qabanaya marka taas oo kale tidi waxa la leeyahay Musabbiix Cabdi Fashil ay u soo jeediya reer Soomaaliland xukuumada Hargeysa sida wax ku wado wax wanaagsan ma aha hadana waxba isbedelina xaaladda dhiiqo iyo fashil ay ku sii socotaa Musabbiix Cabdi waxa la nahay hadda Janis ayaa haysta dadkaas inta ciidamada ka soo dul qaado qaab walaalnimo iyo wanaag ah ku gal oo kula wada hadal hadii ku dhahan war anagu kuma rabnay banaankaas istaagnay iska daa hadii ay ku dhahan waa ogolnahay inaan isku wada laabanay naga soo garbax hadii ku dhahan ka garbax shakadu waa fudud laakiin afar laad saac ilmo masakiina idan tarbaati ah oo guriyooda ka qaxay wax barashadooda la waayay oo wax barasho aanaysan caafimaad aanaysan oo duurkii guriyaha hoostooda maxal laha mariya baati inta geedo lagu xiro koosjif rob hadoomantii maad maxal sameeyna oo dadkaas maatiida meelaha duurka cilaa iska jif oo qoysas hal qoys oo meel degana saddex qoys afar qoys ku dul dagtay waxaan nool ma meel waxa way waxyaabo aan wiligeed aan ACC aysan arkin ayaa hadda ku jiraan dhibaato aad u farbadan ku jiraan dhulkoodii la soo weeraray hantidoodii afar laad saac la garaaca waxa xiran aan baqaaradoodii isbitaalada iskuulaadkii la garaacay marka waxaas wax la fiirsan garmaahay Soomaalidan ha ka deeso waxaan isku fiirsanayso asoo dhex gashay arintan intan ka badan dadka masakiinta ah in lagu maado xaq ma Musabbiix Cabdi oo gantaal isaga garaaco asagana Hargeysa ay ku raaxaystaan dadkiisa taas nool ma ahayn Soomaalnimana ma ah dowladnimana ma ah farqad waxa jira intaan u soo gudbin dhanka Soomaali maxaan ku dhahay reer Khaatumo waxa jira dad lagu leeynaayo deegaanada Soomaaliland oo ka soo jeeda reer Khaatumo ama gabdhaha ahaadeen ama wiilal ahaadeen oo dhibaato lagu geysanayo arintaas maxay u muuqataa horta taas oo kale aan waxyaabaha isirnaceyb ka leeyahay ayaa ka dhigantaa in horta dadka Soomaaliyeed way is dagaalaan waagi aan UEC is dagaal jireen iyo maxal dhe jiray aan siyaad bare waati dagaalka dhacay markii da hore da siyaad bar hala bixiyay ahayd markii dambe qabiil isku bedesho hawiyi daarada noqotay magaalada Muqdisho waxaa joogo aan dhowr boqol oo qoys oo daarada oo macnaha mariixaan iyo ogaadeen in midirteen aha ee waliba xaafadan iyo isaaq xaafadana degnaa in inkastoo isaaq target gooni oo sanahan asaga la socona laakiin xaafada anaga aan degnaa magaalada Muqdisho in 15 guri oo dadkii lahaa ay degan yihiin oo hal qof Muqdisho aanu ka bixin oo qaab qabiil aan loo dilin magaalada Muqdisho joogta oo 15 kaas guri anaga dirsan ahayn waxaa joogta 500 qoys dad ka badan oo waligood aan ka bixin Muqdisho waxaa loo diiday dadka maadaama dad shacab yihiin guriyahooda ay degan yihiin in aan qaab qabiil loo raadsan qofki u raadsadan waxa la dhigay ma jirto waxas marka waxaa fiican markii dadku isku dhacaan adiga maamulka ayaa isku dhacdeen moqta dadka maamulka haysto ama macnaha waxaas dagaashantiin aan qolo xabad kuga kala soo horjeedaas dagaashantiin dad badan meesha waa lagu leeyay oo qaab qabiil baa loo leeyay xilligaas maya dadka markii qaab qabiil oo dadka qori aan wadan horta qof aan qoro wadan in inta la iska soo qabto la iska dilo taas inta badan ma dhacay dadka meesha aniga Muqdisho intaan joogay aniga aan arki jiray 15 guri aan magaalada Muqdisho ku arkan kulan in dhigi saar aniga oo diris aan ahayn dadkii degnaaya ilaa xadda degan guriyahooda waliba qaarkood inta dayac tirteen si nadiif u degnaay marka lama target greenin qofkan wuxuu qabiilkaas ka soo jeedo lama target boqolaal qof oo jirto xitaa telefoonada kula xiriir kara qaar ka mid ah oo garanay marka waxaa qalad ah in qof lagu targadiray qabiil hebel ka soo jeeda in gabdha intay gabar qof dumar isugu tagaan gargaraacay dhahay in ashahaado iyo wax soo arkay waxa horta wax fiican ma nin booliis asagana Hargeysa lagu dilay oo asagana loo beegsanay qaab qabiil oo asagana in loo dilay oo badan tahay ayadana arkayna ma fiicno dadka in macnaha in horta dagaalku iyo waxaan iyo ay dhamaan doonaan waana laga heshiin doonaa adduunku san ma sii ahanayo laakiin ficil xumo iyo magac xumo reer hebel hadhow waxaasi ku dhaqmaya lagu dhihin in maanta lagu yiraahdo in maxaa la reer hebel ayuu qabiil ahaan u diiyay qof masaakiin oo magaalada ku nool oo qabiil ahaan u dilay taas ceeb iyo sharaf dhacay kugu tahay qofkan ma hubaysno qabiilka isku soo jeeda laakiin qof hubaysan ma qof aad kugu dhex nool hadii aadan rabin inuu kugu dhex noolaado orniyo alaabtaada qaado orod iga guur dheh laakiin inaad disho ama aad silciso taas xaq ma ah marka hal iska daayo waxyaabaha istirnaacibka ama beelaha la isku beegsanay ama waxyaabahaas wax wanaagsan ma ah gooni waxa la isweydiinayaa maamulka Soomaaliland
waxay ku dhawaaqeen in gooni isaga taageen 1990 waxay tilmaameen in dawladda maxamed siyaad barre ay xasuuqday oo diyaarad ayayba ka taageen magaalada hargeysa wada socota marka hadda soo lama dhigi karo qoladan maamulka aan idhaahdee RSC ama shacabkaba soo ma dhigi karaan de maadaama iyaguba ay xasuuqeen bariibay naga yihiin oo de anaguna ma doonayna maamulka Soomaaliya maadaama aan xasuuqeen arintaas soo ma socoto oo de iyagu waxay ku dhaqmeen ayagana soo lagu ma dhaqbi karo hadda taagin dad anaga maatadeen leenahay oo madaf gantaal noo garaacay in sidii tiisiyad bar oo ay uga cabanayeen mid ka daran ay hadda nagu wadaan marka hadiiba macnaha siyaad bar uga cabanayeen inuu xasuuqay haddana SSC aan wal xasuuq SSC aadan ahay ma idin la midoobayno idinna baahnin ay taagihiin waa sidii isla sidii ay ugu diidanayeen oo kale tii hadda ay taagihiin marka waxa fiican in hadii macnaha san wax ka duwan iimaan karto waa xaq ilaahay iimaan karta laakiin sida hadda wax ku socdaan in maal balas dagaalo maal magaal gantaal loo garaaco dadkii ay qaxaan oo dadkii on bee baahay la baahay door ku dhintaan taas xaq ma aha yani waxaan amaan weyn u soo jeedinaa dawladda federaalka Soomaaliya oo muddo 8 bari ahba maanta marka laga reebo 7 bari oo kale gargaar iyo raashin iyo dawo gaarsiinaysay RSC oo waliba soo qaadaysa dhaawacyada maalintii 3 diyaarado dhaawac soo qaadaysay oo 3 diyaarado raashin ku keenaysay wixii dhaawac yaalana qaadaysay dadaal aad u weyn ayay geysatay Puntland oo daris la ahna waxa kale ayadoo sameysay in dagaal ayay waxa ku qaaday meesha la yiraahdo in Dukarakh oo shalay dagaal culays ka dhacay marka ayadoo fahmin doona laakiin waxa wanaagsan dawada iyo dhaawacada lagu qaado wax weyn oo muhiim ah raashin lagu soo gaarsiiyo wax muhiim ah dawladdu qabatay inkastoo gurmad kale aysan u geysanin laakiin dawladdu intaasba amaan ayay ku leedahay marka waxa fiican leedahay arintu inay san inta laga balaariyo culimada Soomaaliyeed iyo dawladda Soomaaliya iyo dadka daris kala ahba inay arintu soo dhex galaan musabbiix aad inta wax ka dhadhiciyaan dagaalkaan iyo xasuuqan maanta inta la iska daayo horta san wax ka duwan hal sameeyo hal wada hadlo gooniyo aad iyo aad baad mahadsantahay intaynaan gelin sargaalka sare ee bartamaha Soomaaliga lagu dilay ee balanow faafay dagaalka dhexmaray Puntland iyo Soomaaliland oo karaq xuduuda Soomaaliland waxay sheegtay in dagaal culus ay ku soo qaadeen ciidamada Puntland waxayna ku soo weerarteen deegaanka Dukarak waxayna sheegeen in ay shalay galabkii 11 saacadood bar ee magribnimo ay weerar ku soo qaadeen waxayna sheegeen ciidamada Soomaaliya inay iska difaaceen weerarka lagu soo qaaday ayagoo sheegay inaysan macnaha hadda wixii ka dambeeyay aysan u dul qaadan doonin in gardarada ay ku sameeyaan Soomaaliya Soomaaliland ee Soomaaliland lagu sameeyay ay ku sameeyaan Puntland inay u dul qaadan doonin waxay kala sheegeen in dagaalka ay u diyaar u yihiin mar walba hadii noqoto dhanka SSC iyo hadii noqoto macallin Dukarakh inta badan diyaar ayaan nahayeen marka waxay leeyihiin anagu marnaba kama weecanayna hadafkeena dagaal ayaan diyaar u nahay cid walba dagaal naga doonaysan waa naga diyaar marka waxa umaleysa in hadda Puntland iyo inay fowd isaran iyo nimanka la yiraahdo inay Soomaaliland waxayna sheegeen inaysan qofna ugu hibeysan doonin inay dalkooda difaacaan qofka kusoo duulan diyaar u yihiin marka waxa umaleysa in xaaladu rajabeel inay ku sii dhawda marba hadii aa kala cusub oo ku farmo Soomaaliland halkaasna dagaal ka tagto ciidamada SSC ee joogay caasanaad in la qaaday la geeyay halkaas oo Soomaaliland ka soo jeeday in qarkood loo qaado dagaalka Dukarakh waxa umaleysa marka in jahwareer kale oo siyaasadeed iyo wajiga kale ayuu dagaalku yeeshay furgado waxaan arki doonaa in wararkeena dab ay ku faahin doonaa wixii ka soo koray dagaalkaasi laakiin xaaladu ugu dambeysay halkaas ay maraysaa waad mahadsanahay dad wadayaal sida aad la socotaan ba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu yimid 15kii May 2022 wuxuu ballan qaaday inuu cirib tiri doono kooxda Al-Shabaab isaga oo dagaal xoogan ku qaaday gabi ahaanba kooxda Al-Shabaab waxaana inta badan laga sifeeyay deegaanada Hirshabeel iyo Galmudug oo haatan waliba Galmudug ay kaga harsan yihiin qaybo yar yar dagaaladan waxa ka caawinaya sida la socotaan ba ciidamada Africom iyo dawladda Turkiga oo adeegsanaysa baraqdaar TB2 oo iyadana banka hawada aad uga garaacaysa kooxda Al-Shabaab hadaba maalinta sharci ayaa la sheegaya in la dilay sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kaasi oo la sheegay in uu muhiim u ahaa kooxda Al-Shabaab ama laf dhabar u ahaa gaar ahaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya hadaba sargaalkan la dilay ayaan faahfaahintiisa waxaan wax ka waydiinay saaxiibkay gooni oo inta badan xaaladiisa iyo xaaladaha kooxda Al-Shabaab iyo dagaalka lagu la jiro la socday gooni soo dhacay duqeymaha iyo dagaalka horta farqado waxa nimanka la yiraahdo Africom ayaa waxa sheegtay inay dishay sargaalka ugu saameynta badnaa gobolada dhexe waa ninkii howlgelin jiray Shabaabka waa ninkii dhaqaaq dhan madax ka ahaa maxaan la una qabilsanaa Shabaabka dhulkaas oo dhan gobolada dhexe markii la isku daro Hirshabeel iyo meesha markii la isku daray deegaanada la yiraahdo Galmudug markii la isku daray ayuu wuxuu ka ahaa in masuul marka ninkaasi nin culus ayuu ahaa Africom waxay sheegtay asaga iyo ilaalo la socotay 12 ahaa inay ku dileen duqeyn culus shalay gabal dhici deegaanka ku dhow dhow deegaanka Caad
halkaas uu ku geeriyay asaga iyo 15 qofood ay ku dhamaadeen inkastoo la sheegay in qodor qof ka mid ah ay dhaawac noqdeen marka afriika muxuu sheegtay guushaas ayaa sheegtay inay dishay sargaalkaas wax dad shacabana ay sadhabaato ka soo gaareen duqeyntii halkaas ka geysteen marka shabaabka bariyaha la soo dhaafay duqeyntii ku socotay meelo farbadan ayaa loo guuleystay dad farbadan ayaa laga laayay waxa dhici karto in shabaabku markaan wixii ka dambeeyo maadaama la sheegay dhaxdooda khilaaf ka dhaxeeyo qaabka loo wajahay dagaalkana isku khilaafeen muddo farbadan ay dhahayeen anagu san xalno ma aheyn xal aan keensano ayuuna dhowr mar inta shirana shirku ugu dambeeyay dorad ee eel burku yeesheen kuna kala tageen isku fahmi waayeen qaabka loo wajahay dagaalka lagu jiray dawladda federaalka Soomaaliya laakiin duqeyntu waa sideedii joogto waayay horjoogaasna horjoogo muhiim ah in waxaan la sheegay in ninkaas uu dhashay in dalka Soomaaliya oo san ahayn in ajnabiya waana ninkii howlgelin jiray shabaabka in dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka shacabkaana guul ay u tahay in la dilo sargaalkaas iyo kuwa lamidka ah ilaahay umada ka qabto kuwan muddo far badan ay dadka dhibayeen fargooda guul ayaa u soo heeytay umada Soomaaliyeed in iyo waliba in shabaabkii halkaas laga laayay oo lagu laayay wax badan ay faa'iido ay u tahay dawladda iyo dadka shacabka fargooda marka guul ayaan dhigi karnaa aad iyo aad ayuu maatsan yahay dawadayaalkaasi wuxuu ahaa gooryo inta badan ka faallooda guud ahaan bageeska afrika gaar ahaan dalka soomaaliya dawadayaal barnaamijkeena faqadaadana inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadayd.